الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعض قلة وأعز به بعض عيلة فصلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله الذي جعل لعباده موسما من الخيرات والضاعات. الله سبحانه وتعالى ما هدى له الله أدومدي سسيي مواسم يفرصده أيغو ترتمان خيرات كي الضاعات كا كاسو حكم الضاعات كا بشي رمضان أيا كم الموسم كاس الله سبحانه وتعالى وإن السيي والليال رمضان بين صورنا ما يصني أو كم إذا هيد بلا الله سبحانه وتعالى وقرآن كل شيء جاي إن أي كم تهي هبين كن هبين كن سنادود كف كن هبين كف فضل بدن ألف شهر ونبي وحرسوس الله سبحانه وتعالى تلمام أيام إن وكتشر هبين كخير بدن كن بلاد وهبين أي كتشر الله سبحانه وتعالى وتلمامي ونصود شيء قرآن كريم كاب ولا لا يالوحيد مدرسة بشير رمضان أي نكسب بحني أو أي ندروس كسب برني أي نكعب عبادة سنينهم kuma koobna cibaadadu bisha Ramadaan oo kaliya laakiin waa mid looga baahan yahay adoon kasta iyo qof kasta oo Alla caabudaya inuu cibaadadaasi daaimo oo u joogteeyo. Waxaan ognahay qofka ardayga ah ee dugsi dhiganaya inuu doonayo inuu aflaxo inuu imtixaankaasi baaso waa inuu duruustaasi uu soo qaatay si fiican u xifdiyo dabeytana imtixaankaasi u najaxo. Waxaan doonaynaa in aynu najaxno oo faa'isno adduunyadan oo aynu ku guuleysano jannada Alla subxaanahu wa tacaala aynu ugu galadaysto. Waxay taasi keenaysaa in duruustii aynu soo baranay bishii Ramadaan ee cibaado ahayd ee qiyaamulayl ahayd ee salaad ahayd ee soon ahayd ee saka ahayd ee qiraa'atul qur'aan ahayd in la daaimo oo qofku aanu halkaasi kaga harin. Walaalayaal, ma bannaana haddii masaajidadu ay camirnaayeen bishii Ramadaan oo masaajidku uu buuxay, suuragal maaha, mana bannaana in masaajidku bannaanaado markii bishii Ramadaan dhammaatay. Haddii aynu ahayn qaar qur'aanka akhriya habeen iyo maalin oo dhikriga Ilaahay wada, ma bannaana qofna uma bannaana inuu qur'aanka ka haajiro oo bisha Ramadaan uu ku koobnaado. Waxaynu haddii kale soo galaynaa kuwa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka ashkatooday ee u lahaa waqaala rasuulu yaa rabbi inna qawmi ittakhaduu haada alqur'aana mahjuura. Nabigu waxa uu leeyahay, Ilaahayow, qoomkaygii qur'aankii way ka haajireen. Waxaa muhiima markaa inaan qiraa'ada qur'aan aynan ka caajisin oo aynu wadno hadday noqoto daqiiqado kooban iyo hadday noqoto in badan. Waxaa laga yaabaa inaynu wax badan ku dayacno waqtigeenna akhris aynu akhrino waxyaalo aan anfac lahayn. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu eego telefoonkiisa oo uu shaabal xisaabi inta saacadood maanta ku jirtay aaladkaasi lagu xiriiray ama Facebook iyo wax lamid ah inuu saacado fara badan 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 halkaas uga soo baxdo. Laakiin haddii uu eego inta saacadood ama inta daqiiqadood ee uu maalintaasi qur'aanka akhriyay, waxaa laga yaabaa inaanu waxbaba soo bixin ama in yari soo baxdo. Waa suuragal inaynu ugu adag tahay inaynu cimilkaasi daaimno, laakiin waxaa muhiima inuu adoonku laabta ku hayo inuu mar walba kalaamka Alleh uu raajico. Waayo qalbigeenna ayaa ku degaya, laabteedna walaalayaal way ku ballaaranaysaa. Haddii aynu ahayn bisha Ramadaan dad u soo jeeda qiyaamulayl iyo witri oo ay sameeyaan, walaalayaal, waxaa habboon in Ramadaan markay baxdana in camalkaasi la daaimo, haba noqdo ragcad ama ha noqdo saddex ragcadood. Waxuu cadiis tilmaamayay caasho laga soo wariyay, axabbul camal ila allaahi adwamuhu wa in qalla, camal waxaa ugu fiican Alla subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay kuu addoonku daaimo ee uu dabada hayo haba yaraado. Markaa ha ragco ama saddex ragcadood oo aada waqti dheer wadaa waa axabbul acmaal ila allah. Walaalayaal, cibaadadu kuma koobna oo keliya mowqif keliya ama meel keliya. Ramadaan oo keliya kuma koobna, xaj oo keliya kuma koobna, maalmo gaara kuma koobna. Laakiin intuu addoonku nool yahay
waa mid looga baahan yahay inuu daaimo inta taagi oo runtii aad u sii dadaalo balan u fiirsano mowqifkii Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu u qaatay markii Nabiyullaahi Maxamed uu geeriyooday markii Nabiga Maxamed geeriyooday waxa weey asxaabta rasuulku ni walaaba wuxuu dareemay xaraj iyo dhibaato waayo rasuulkii Allah oo waxyi ku socda oo qaayida oo muslimiintu hoggaaminayay ayaa waqtigiisa ahaaday waa dareemi kartaa qof caynkaasi marka uu ka baxo inuu qof walaaba uu runtii ay u noqonayso warwar iyo walbahaar waxaa la soo wariyay Umar ibn Khattab inuu yiri qofkaan ka maqlo nabigii baa geeriyooday hurta ayaan ka jarayaa laakiin Abu Bakar Siddiq oo nabiga saaxiibkii ahaa aqoon iyo khibrad badan asxaabta dheera waa meebarka ayuu fuulay wuu soo baxay waxa uu akhriyay aayada quraanka uu leeyahay wamaa muhammadun illaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa imaata aw qutila qalabtum ala aqaabikum innaka mayitun wa innahum mayitun halkaas ayuu aayadaasi akhriyay Umar ibn Khattab wuxuu leeyahay aayadka markuu Abu Bakar akhriyay waxaan mooday aayadkaasi inay imanka soo dageen oo aanay hore u jirinba wuxuu u ishaaray Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ashaabta in Nabi Maxamed uu maray wadadii rusushii ka soo horeysay ee geeriyooday in risaaladii Alle u soo dhiibay uu gudbiyay cidda ay maanta la gudboon tahay inay risaalada xambaaraana ay tahay dadka jooga Nabi Maxamed aanu dadku waxba uga tagin wax walbana runtii uu dhameystiray waxa uu Abu Bakar hadalkiisa ka mid ahaa man kaana yacbudu Maxamed fa inna Maxamedan qad maat wa man kaana yacbudu Allaha fa inna Allaha xayu laa yamuut qofkii Nabi Maxamed caabudayayow Nabiyullaahi Maxamed waa geeriyooday halkii rusushii ka horeysay martay buu martay qofkii Ilaahay caabudayowna Ilaahay waa nool yahay mana dhiman waana baaqin taasi waxay u noqotay laabqabo asxaabtii rasuulka waxaanay noqotay qof walaaba inuu xaqa runtii uu ku adkaado oo uu sidaasi runtii u sameeyo walaalayaal ma aha bisha Ramadaan mid ku kooban cibaadada oo kaliya haddii kale waxay noqonaysaa maqaalkii uu sheekhu ku qoray kitaabkiisa xaraar wax muhibbiina fi ramadaan ee uu lahaa man kaana yacbudu ramadaana fa inna ramadaana qad inqadat wa man kaana yacbudu allaha fa inna allaha mawjuud qofkii ramadaan caabudayayow ramadaan way tagtay qofkii ilaahay caabudayowna ilaahay waa joogaa ramadaan iyo ramadaan la'aan qof kasta waxaa loo baahan yahay walow cibaadadu ay sii kala badan tahay inaanay xaaladdiisa sii bedelin ee uu qofku noqdo qof ku dhagan xaqa cibaadadana uu daayimo ayad Allah subhanahu wa ta'ala uu ku leeyahay walaa takunu kallatii naqadat qaslaha min ba'di quwwa wuxuu Allah subhanahu wa ta'ala ka soo warramay aayadkii ka horeeyay suuradaasi in la fuliyo ballamada oo aan laga bixin wuxuu Allah ku xiriiriyay walaa takunu kallatii naqadat qaslaha min ba'di quwwa sidii aan noqonina gabadhii reer Makkah ee Quraysh ee intay xaliga soo hoday intii u dambeysay iyadoo dib u furfurtay yaani markii intay xaliga soo wax gabadhaasi waxay gabadh intay xaliga soo hodo markay juhdi badan galiso dabeytana haddana wixii Allah wixii ay awood galiso oo dhan dib ay u furfurto dabeytana wixeedu ay noqdaan hal bacaad lagu lisay cibaadadeedu walaalayaal waa in aanay noqon hal bacaad lagu lisay ee ay noqotaa mid daaim ah oo qofku dabada hayo ilaa inta uu imanayo xaqi Allah walaalayaal waxa ka mid ah khasaaista inuu qofku inuu daaimo daacada Allah waxa ka mid ah waa sifaatka cibaadallaahi muuminiin Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu quraankiisa ku leeyahay alladiina hum ala salaatihim daaimoon markuu dadka muuminiinta fasiraayay ee uu sifooyinkooda sheegayay waa kuwa salaadooda daa'ima ee xaqa dabada haya weyn wuxuu Allah marka la tilmaamayo dadkaasi muuminiinta sifaadkooda isagoo sheegaya walladiina hum anil lagwi mu'ridoon waa kuwii lagwiga ka jeesta walaalayaa taasi waxayna tusaysaa in la daaimo acmaasha saaliha oo mar walba ay tahay qofku inuu laabta ku hayo acmaasha saaliha oo la daaima waasif wa wasiyadi Allah subhanahu wa ta'ala uu dardaarmay li khayri khalqihi al-anbiyaa anbiyadii oo ahay dadkii ugu khayrka badnaa dadka waa dardaarankii Allah subhanahu wa ta'ala uu siiyey nabiyullaahi ciisa waxa uu leeyahay wa awsaani bis-salaati waz-zakaati maa dumtu hayya wuxuu leeyahay inaan daaimo daacada Alle intaan noolahay ayuu Allah subhanahu wa ta'ala igula dardaarmay innagana Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ina amray in aynu daacadaasi iyo Alla caabudkaasi ilaa inta ay geeri imanayso aynu caabudno nabigiisa Maxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu Alla amray oo leeyahay wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin nabi maxamedow ilaahay caabud ilaa inta ay geeridu ku imanayso amarkaasi waa mid ku socda qof kasta oo muslima oo muqiima oo waqtigan xaadirka aad jooga ilaa inta geeri imanayso cibaadadu walaalayaal waa mid lama huraan ah oo ay tahay inaynu ilaashano mana aha mid ku kooban oo keliya bisha Ramadaan waanay naga noqon wacbud rabbaka xataa yaatiyaka shawaal
انت اي شوالي مريسو وحوها الهي عابدا وحلقا يا ابا مرة قرار مكا ضفر سطو مالمها عيد او قريب ساقو قفك بشي رمضان او دا صومنا صومنا حتى ضفر سطو مكا ودن كينا اما ميلك لبا وحضر كسار قاد كا اوقف ربدا با يمادا مقال دا مالين تا عيدا وام حي السبب بدد كي مركو هورا قليل شيبا لبا اللاوي iladu waxa weeye boqolaal qof oo laga yaabo inay masaajida ku cibaadeysanayaan ama aan qaalka u dhawaan jirin ayaa maalintaas u dareeray doctor caabuday wuxuu ahaa cunayba halkaasii oo cibaadadii alle kaga jeesanayay waxa halka saa hudheelo farabadan oo halkana ma ahay adduunada meel walba ku yaala oo maalinta ciida loo sii dabaaldego leh maalinta ciida bani hebel la sameynaya fanka caynkaas la sameynaya intaas isugu imanaysa walaalayaal waa ayaan daro waxa laga yaabaa qofkaasii abaabulaya ee hawshaasi ku jira ama meeshaasi leh inu bishar badan oo masaajid ku jiray oo ilaahay caabudaayay laakiin waa mid u baahan in qof kasta lagu baraarujiyo in cibaadada Alla dabada lahayo oo la daayimo oo aanay ku koobnayn oo kaliya bishar Ramadaan waayo qofku garan maayo goorta ay naftu ka bixi doonto Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tarda aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. الله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ولا ليال بشهر رمضان وبالعباد عبادتنا وأجدد إيه هدفك الله سبحانه وتعالى وإنه أبو ري واحد جلس سببه أما أسباب قفك ككلفة إيسه إنه أعمال شاسي صالحة ويساقو دائمه وأنه مر بك فاروق وحكم ده قفك أو أن اسكو عصلين عبادتنا وصمين أيوب waa ibaadada qofku isku cusleeya waxay keenaysaa marka dambe inuu qofku amalkii wanaagsanaa ee uu sameeyay uu ka tago walaalkay xadiiska rasuulku tilmaamayay amal waxa ugu khayr badan kuwa doonku sameeyo ee uu daaimo haba yaraade midalan waxa jira saddex asxaabi kamid asxaabti rasuulka waxay dabatan baareen bal aamaasha uu nabigu sameeyo waxay tageen dumarkiisa oo wareysteen waxa uu soo baxay nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam inuu amalka uu sameeynaa saalihi uu yahay mid aad u badan dabatan waxay ilaabeen waxay leeyeen nabi Allah oo subhana wa ta'ala uu dambigiisi hore iyo kiisii dambaba dhaafay ayaa sameeynaa si amalkaasi aynu aragnay inagana xaaladeena maxaad u maleynaysaa saddexdeen ninba meelba ayay tala la martay wuxuu anigu waan soomaaya sanadka oo dhan oo 4 maayo ninka midna wuxuu anigu habeen oo dhamaan taagnaanayaa oo Ilaahay u cibaadeysanaya mid ka midna wuxuu anigu waxaan isga haajirayaa buur dubar oo guur iyo ubad buu iga daba qeeliya waan iska haajirayaa nabiga ayaa loo sheegay arkii nabigu kaleeyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri saddexdeen aniga ayaa Ilaahay idu ku cabsii badan waan sooma oo waan afura waan habeenki waan tukada oo waan seexda waan guursada waman raqiba an sunnati falaysa minni qofka sunnahayga khilaafana iga mid maaha taas waxay tilmaamaysaa qofku inaanu la iiman alghuluu yaani had gudub u diinta ku had gudbo oo islaahada malaha cibaado farabadan fadan ayaa ku ayaa u baahan tahay ee samee way nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam isaga ayaa bara aha isaga ayaa mucallim aha isaga ayaa dadka tusaayay waxyaalaha ay ku badbaadayaan waxa kamid ah waxyaalaha asbaabta qofku u tahay amalka saalixa daaimo muhaasabta nafs inuu qofka naftiisa xisaabiyo oo uu gaar ka hayo oo uu ogaado halkay marayso oo uu ka murugoodo acmaasha saalixa ee ka tagtay waayo allah subhanahu wa ta'ala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay inna nafsa la amarantu bisu naftani waxay dadka amraysaa suu iyo xumaan haddaad markaa khayrka iyo xaqa ku soo dabaalin waxaa laga yaabaa inay xadka ka baxdo marka muhaasabta nafsu waa qof wax looga baahan yahay qof kastaba inuu naftiisa xisaabiyo inta aan la xisaabin Umar ibn Khattab ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dhaxalgalka ahaa haasibu anfusakum qabla an tuhasabun inta aan laydi xisaabin eeydaa ilaahay hor istaagin ee wax kasto aad samaysaan halkaa lagu soo bandhigin nafihiina xisaabiya oo wasinu a'maalakum qabla an tuzanu inta aan laydi miisaamin a'maashina ka fadal la saarin oo wax walaaba halka aanay ka soo bixin acmaashiina miisaama waayo naftaada oo aad maanta si xisaabisa maanta subax aad joogto waxaa laga yaabaa inay xisaabta biri ku fududayso marka waxaan u baahanahay inay nafahayna waqtiga ay taagan tahay oo lagu xisaabtamo oo aanad ku xisaabtamin waxa biri iman doona iyo biri baan tukan doona iyo biri baan amal wanaagsan samayn doona iyo biri baan sidaa iman doona waayo biri garan maysid waxa ay noqon doonto iyo halka aad ku dambayn doonto wixii tageyna ilaahay baa toobad keen la waydiistaan waxaa dhab ah hadalkii ninkii shaacirka ahaa ee uu yiri saban tagay weli mid soo socdiya saaka waxaa jooga saddexda waqti baa xaaladdu lagu sifeeyaa soo noqod ma jiro shalay wixii saadufee dhacay saha dambe iyo barina waa su'aal maqane waxay taladu ku suuban tahay subaxa aad joogto wixii tagay
إلهي دمي داف ويدوسو لكن سبحانه تاغنتهي أيه تلادو كو سوبنتهي إن الله سبحانه وتعالى توبت كينتو وأعماش صالحة أدبدا هيسو ولا لا يلوحا كميدا ثمراتك أما ميدها إدشو قفكو بركو عملك وناكسن دائمو أو دبدا هي مدة دير وحي كينتا سيادة الإيمان إنو قفكا إيمانك سي سيادو وإيمانك وحكو سيادة داعدة الله وحانو كل نسقانا معصدة مركا مركز تو داعدة الله يا عماش صالحة سميسو ومركز تا أو إيمان كابو وكر وكعو أو وقارو حالكي وسر ريسي وحكم إذا ثمراتك أما منها إذا شو إن قفكو كفو قادو غفلدة وايو هدي قفكو غفلد كتشرو وحالايا يبا إساقو غفلدة كتشرو أما موغنان تاسي إن اي تي الله اتمادو دبتان حالكاسي خاتم حمو وكودا ميستو مركا أسباب تا أمي منها إذا شو وحكم إذا إن قفكو مرو بغفلد كفو قادو ومسكا حديسة أي كتشرتو إنه ساعات كستو أو تاجيها أنو جرنينين وحوك ضم بيدون وحلا سبحانه وتعالى لا يذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من الغول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين وهي مداومة على دعاء واحد وقايق نقول إسا غفلة داسي أوقفك كوه جامسة هلاك يمرجو نفطنا وحي مر وبقفك كل ريح ده حمان هدي أنا ضاعت يا الله كعبسكم مشغولين نفطنا وحكم مشغولنا سواء كقول ريحسا حمان لك شاعر كها نواكلها وما المرء إلا حيث يجعل نفسه ففي صالح الأعمال نفسك فجعل قفك هلك نفتي صدق أمي إن نفط هذا عماش ونعكسن لق وعماش ونعكسن محوها دايم وحكم إذا سببت إن الله سبحانه وتعالى عضو ماذا كنت على عضو وامدها الله جهله إن قفك عملك ونعكسن ودايم حديث القصينا الله سبحانه وتعالى وحكم لي هاي أدون كي يقكم سولا إنه يقصوا دوا هذا نوافيش أي صنع ياشا إلا أن تعلاه يعني أدون كمركز تأول نصنع ياشا يوحي الله سبحانه وتعالى وأشر كجهل يو السماي يبا ومركز تأول الله سبحانه وتعالى وتعلاه وحكم إذا أسباب تعمل منها لجهله إنه قفك عملك ونعكسن دائمه إنه قفك ما أنت يقدر أنت هاي إنه الله سبحانه وتعالى بدباديون نبي الله يونس ما أنت هرك ورمي وحكم إذا هذا الذي سين الله سبحانه وتعالى إليه فلولا أنه كان من المصبحين لا لبث في بدنه إلى يوم يبعثون هذه آنو تصبح داسي يذكر قاسي الله أودي تري آنو ترين علاش النبي قاسي وكتري لها إلى ما أنت لصو صاريم لكن وحبت بادي إلا من الله يونس وحوها من المصبحين بأن سبحانه وتعالى إليه مركا هو سببتها وقفك كقبت بادو مشاكل كيرد باتدا وحكم من منها لا دائما عمل كون أحسن يقفك هذه وعمل كاسي ون أحسن أيو سمين شري وكتب هذا الظروف أما معني أودي ده إنه هوش عصي سمية إنه هلايا وأشر كيو مركيو هلا هلايا هذه وقف كاسي هقف نصنايا أما وها قف سفرة أشر كيو مركيو مقيم كها أما صحيح هاو عافمات قبي أشر كيو هلايا نبي عليه الصلاة والسلام حديث وح كجري إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل مقيما أو صحيحا أضانك هذه وحنوصلا يا هذه وصفرة أنت ما حلاق ريا وحي وها مركي وعفمات غبي يا مركي ونجيها يا أنا سفرك كتيرين وحي سبب متهي إنه قفك عملك ونعكسن دائما إن دنوبتي سلا دافو الله سبحانه وتعالى وحي كتابك القرآن كله يهي أقم الصلاة الدر في النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات وحوال الشيء يا سيئاتك وحفيقة ومفيق النقضة أوهو فرية حسناتك آت سميسو مركا حسناتك لا مروبا سميسا وحي مصحيسا سيئاتك يدروبتي آت سميسي مركا عمل كاون أكسنا وقفك السمييا وحي سبب النقونسا إن حميه السميي أي ميشا كبحضو وحي سبب النقونسا إن وقفك عمل كاون أكسنا سمييا بحسن الخاتمة وهي وقفك نقران مايو قرتو لمن أيو هلكو كل من أيو يا سبب تقول لمن أيو تونا لكن وقف مرول بقى تاجن إنه ساعات كسته تاجن يهاي إنه دير كل حكومة يهاي أو قل لمن أيو مركا عمل ولا أكثر مصمين يا أما سلاد بو كتيرة أما قرآن بو آخرة يا أما ذكر كلو وضع أما حلقة ذكر يفر يام يعني قف يسوق أو مدة ده إسا كتيرة ما لقيا بين نفتك بحضه وأنا حكمة دواتي لهاي ومن شبع على شيء شابع عليه قف يكبر باره أيوم بهدوء دبتنا وكل ضمبيا مركا عبادة أو قفك كبر بارا أو ضبطة هي وحي كينسان إن عبادة دي صقة أو هي أي نفط كبر حتى تنحصل الخاتمة أي هالكاسي أي كتمة دو إلى الله سبحانه وتعالى وكنديسة وقليه
walaalayaal maadaama taasi hal bishii ramadaan oo acmaasha saalixa aynu soo samaynay maadaama ay tahay shawaal oo aynu soomanahay oo ay tahay in aynu khayrkaasi alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannatin carduha samaawaatu wal ardu ciddat lilmuttaqiin ay tahay mar walba inaynu baratanno oo ay tahay tii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee una baray oo ay tahay tuu qof walaaba ay tahay inuu niyadda ku hayo waa lama huraan inuu qof walaaba ogaado oo maanka ku hayo in acmaasha saalixa ay tahay ta keliya ee uu ku badbaadayo ee uu adduunyada mashaakilkeeda iyo dhibaateedeedaba kaga baxayo waayo ma garan kartid saacadda naftu kaa baxayso mana garan kartid waqtiga ay noqon doonto iyo inta aad jiri doonto toona mar walba waxaa muhiima qofku cimrigiisa intuu doonaba ha jiree inuu ku xisaabtamo inaan cimri u harin waqtina u harin ee noloshiisu taagan tahay gabagabo ثم اعلموا أن الله أمركم بأمر بدا به بنفسه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.